Assalaamu calaykum kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Soomaaliya. Fadlan haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir channelkana SMN TV 1. Fadlan ha naga hilmaamin subscribe-ta, like-ta, wixii commentina noogu reeb falanqaynta. Waa hagaag aynu ku bilowno. Dagaalka ka soconaya dalka Suudaan ayaa sii qarxayay kadib markii la sheegay dagaalkaasi inuu geystay khasaare aad u ba'an. Dhimashada la soo sheegaya ayaa hadda waxay maraysaa 180 qof halka dhaawaca uu marayo 1000 qof. Sawirada satellite-ka ee qaadeen caasimadda Khartoum ayaa waxaa la sheegayaa dalka Suudaan inay goobo aad u burburay ay soo qabteen sawiradaasi. Goobahaas oo ay ka mid tahay goob caafimaad, isbitaalooyin iyo garoonka diyaaradaha. Diyaarado aad u gubanaya ayaa la soo sawiray garoonka gudihiisa. Kooxda la magac baxday RSF oo sheegtay inay gudaha u gashay Cabdifataax al-Burhaani gurigiisa ama madaxtooyada, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen inay qabteen gantaalo iyo baabuuro aad u waaweynna ay kala wareegeen. Cabdifataax al-Burhaani oo ah militariga ninka u sareeya dowladda Suudaan ahna madaxweynaha golaha ku-meel gaarka. Militariga dowladda Suudaan hadal ka soo yeeraya ayaa sheegay arrinta RSF ee afka ku dhufatay inay waxba kama jiraan ay tahay. Deegaanada haatan uu dagaalka sida ba'an uga socdo ayaa waxaa ka mid ah ama ka kow ah deegaanka loo yaqaano Jabra. Haddaynu eegno waddanka barakaysan ama masjidka barakaysan ee Al-Aqsa ayaa waxaa ku kulmay ruwac milyan Muslimiin ah oo Falastiiniyiin ah oo iskugu yimid masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa. Ciidamada Yuhuudda halkaasi ku sugan ayaa amniga aad u sugayay, halka la sheegay in masaajidkaasi uu soo gali karo 12 jir wixii ka yar ay u fasaxeen, wixii ka weynna ay weydiinayeen sharci uu ku soo galo, halka dadka waaweyn 40 ama 50 ay ku qiimeynayeen ayna u soo fasaxayeen masjidka. Masjidka gudihiisa iyo daafihiisa bannaanadiisa ayaa buux dhaafiyay. Kadib ahaan waxaa laga soo sheegayaa inuu meeshaasi ka qarxay neef-qabatin dadka badan oo isku yimid awgeed oo sababay masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa. Waxaana halkaa lagu tukaday salaadii cishe iyo salaadii taraawiixda iyo tii taajudka ah oo culimada badankood ay halkaasi ku qiyaasaan 27-ka inay tahay habeenka Laylatul Qadriga ah. Haddaynu eegno wararka Soomaalida, waxaa ka mid ah dagaalka Laascaano ka socdo ayaa sii socda weli. Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu weydiistay dhigiisa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, inuu ka helo saanad ama hub. Ismaaciil Cumar Geele oo arrintaasi ka jawaabay ayaa sheegay inuu la garab istaagsan yahay saaxiibkiis Muuse Biixi. Laamaha amniga caasimadda Muqdisho ayaa kulan shir ku yeeshay looga hadlayo hadal ka soo yeeray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqangalkiisa. Shirkaasi waxaa ka soo qaybgalo halkaasi ku sugnaa taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, taliyaha booliska Taliya Sulub, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa halkaasi ka sheegay ama ka akhriyay siduu ku dhaqan gali lahaa hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha. in la qaato isticmaalo gaadiid ciidan oo uu ku xiran yahay qoryaha dhashiikaha iyo qoryaha ka sii waaweyn ee ku xiran yahay reeban. Waxaa reeban in la isticmaalo qoryaha baasuukaha dheh ama maxaa la yiraahdaa RPG-ga dheh in magaalada lagu dhex laafiyado oo madaxa lagu ilaalinayo la dhaha reeban. waxaa kaloo reeban qoryaha dirandooriga u dhaco oo BKM ka mid ah iyo wixii la mid ah ayaa reeban in la isticmaalo. maxaa la yiraahdaa waxya dadka hubkaasi isticmaali karo waa la sheegay oo xeerkii ku qoran tahay. waxaa la yiri ciidamada amniga oo howlgallada magaalada ka socda u idmana isticmaali karo. waxaa isticmaali karo oo markaasi la dhex mari karo ciidamada ee u kala gooshaya gobolada bacdama ay socdaan howlgallo hubeysan oo argagixisada lagula dirirayo maadaama ay socdaan
waxaa isticmaali karo ciidamada u gudbaayo laakiin waxaa la socda taas inay magaalada ku la dhexmaraan shardiya la socdo ah in ay soo wargeliyaan cidda magaalada amnigeeda mas'uulka ka ah qof walba sida uu rabo iyo jaantaar rogan waa dhamaatay maxkamad ahaan annaga mushkilo weyn aan ku qabnay ilaa hadda kiisas taagan in meel control ah inta ciidan yimaadaan la isku xabadeeyo markaas dad reeyda ay ku dhintaan kadibna mas'uuliyadda cid qaadi lahayd waaya kana bilaabay anu istaajiyo la yaqaano taliye hebel ah ama mas'uul hebel ah asaga ma saaxibada ugu bilaabay leeyahay markaasna ay maxkamadda ku adkaato sharci ahaan in ay hesho cidda mas'uuliyadda rasmiga ah qaadi lahayd xaqi qofka dhintaan meesha ku baabaa saas darteed marka waxaa la rabaa hadda kadib mas'uuliyadda in la qaado talisada ciidamada ee halkan fadhiyo waxaa saaran mas'uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan waxaa saaran mas'uuliyadda ah inay wax ka hirgeliyaan xeerkan waxaa way saraakiishooda inay u sheegaan in ay qasabtaa xeerkan in la hirgeliyaa inay u sheegaan qofka inta qori culus soo qaatay dhigay la dhaho hadda kadib wax dhexda yaala maaha ninkii wataa mas'uuliyadda qaadaay macnaha waxa mas'uuliyadda qaadaay qofka meesha hubka la yimid ee dhig inta la dhahay ma dhigay dhahay qof kastoo meeshaas ku dhinta mas'uuliyaddaas dhexda ma taalee ninkaas qaadaay macnaha mas'uuliyiinta marka oo ilaalada loo idmaday wato oo ilaalada loo fasaxay oo hubka fudud wato oo wadooyinka isticmaalayo waxaa la rabaa marka ay ciidamada controlka joogo oo askarigaas maskiinka ah qoraxda joogo oo u yimaado waxaa la rabaa inuu ixtiraamo inuu u hoggaansamo tilmaamaha iyo amarada iyo talooyinka uu siinayo hay'adaha amniga ay bixinayaan inuu hoggaansamaan la rabaa waxaa la rabaa in uu ogolaado in la istaajiyo in la hubiyo la weydiiyo cidda uu yahay iyo meesha uu socdo la ogaado waxaa la rabaa mas'uuliyiinta ciidanka naftigooda waxaa saaran oo mas'uuliyadda iyagana qofka mas'uulka ah iyo qof kasta muwaadin ahba gaar ahaan mas'uuliyiintu inay siiyaan tixgelinta ay mudan yihiin iyo mudnaantooda inay siiyaan oo aysan qofka mas'uulka ah sidii rabaan aysan uga naftigooda ula hadlin